saddexda xisbi ee somaliland oo ka qayb galaya doorashooyinka ayaa war saxaafadeed ka soo saaray arrimaha doorashooyinka ee somaliland. guddoomiyaasha saddexda xisbi ayaa war saxaafadeedkan waxa ay kaga hadleen arrimo dhowr ah oo quseeya in maalinta berita oo ku beegan taariikhda 13-ka bishan may in gebi ahaanba shacabka ay u dareeri doonaan doorashada, gaar ahaana inta diiwaangashan. guddoomiyaasha saddexda xisbi mucaarad kulmiye oo u hadlaya wasiirka arrimaha gudaha ee somaliland ucid faysal cali waraabe iyo guddoomiyaha xisbiga wadani cabdiraxmaan cirro ayaa si wada jira u sheegay in shacabka somaliland looga baahan yahay inay ka shaqeeyaan sidii nabadgelyo ay ugu dhici lahayd doorashada, dadkuna ay noqdaan mid qura oo meel uga soo wada jeeda waxyaabaha lidiga ku ah doorashooyinka amniga ku dhacaya ee somaliland. wasiirka arrimaha gudaha ee somaliland ayaana ugu dambeyn akhriyay war saxaafadeedkaasi ay soo saareen saddexdaas xisbi. maanta ayaa ugu dambeysa wax dhaqdhaqaaqo soconaya gaadiidku, mid dowladeed iyo mid xisbi iyo mid musharax 12 caawi istaagaya. gaadiidka qura ee berita dhaqdhaqaaqaya waxa weeye waa nabarada dhaqdhaqaaqa ee ay bixiyeen komishanku, kuwii xisbiyada siiyeen, kuwii maxaanku dhahday goobjoogayaasha siiyeen, iyo kuwii hay-adaha lagama maarmaanka u ah inay dhaqdhaqaaq sameeyaan ay siiyaan. waxaa ka mid a maxaanku dhahday wasaaradda caafimaadka oo kale, ambalaansyadu way dhaqaaqayaan, biyaha oo kale way dhaqaaqayaan, shirikadaha telefoonada waa la siinayaa. adigu ciddii dhaqdhaqaaq leh ay hawshooda oo qura dhaqaaqayo berita dadkoo dhan wada biliis baynu nahay. waxaa laga doonayaa dadweynaha haddii ay arkaan wax nabadgelyo darro ah inay la xidhiidhaan nambarka biliiska ee maxaanku dhahday 99. cumar guxurbaahinta city jowhar.